kulan wacanoo wanaagsan daawadayaal meel kastooo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka sal t v qodobada wararkeena aada ku daawan doontaana waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha ssi khaatuma oo kulamo ka wada magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya maxay ka wada hadleen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo firdhiye wararkii ugu dambeeyey xamaas oo ka dagaalameysa labiyo toban furin oo gudaha israa'iil ah يا علي ورابي او ان سومال لان اي تلابا قادة سو سفر كافر دي اي مغالة دا مقدشو قد بداس يكو وكالو فافاسان اياد بغن تان موقال كاني ان تاسي كور هاد دي تاي او صوب بو قطان سال تي في وحاين دي كرد انا كينا سبسكرايب فيسبوك احمد داعت فلوس صور لايك تيا شير جلسان سيو صاحب بدا كاله اي ورر aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka sc khaatima cabdiqaadir axmed firdhiye oo ku sugan magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan mudane firdhiye ayaa maanta booqday xarunta dhexe hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee sodme iyadoo halkaas kusoo dhaweeyen guddoomiyaha hay-adda maxamed macalin cabdulaahi oo u weheliye guddoomiya ku-xigeenka hay-adda doctor axmed cabdi aadan <mulkawe> hogaamiyaha ooay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta maamulkaas iyo ergega gaarka ah ee gargaarka u qaabilsan hogaamiyaha ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adda sodma waxay uga mahad celiyeen hoggaanka s c c hay-adda sodme gargaarkii ay kol hore gaarsiisay dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka sool ee maamulkaas iyo dhaawacyadii ay ka soo qaadeen halkaasi intaasi kadib hogaamiye firdhiye ayaa ka warbixiyey baahyaha gargaarka ee ka taagan deegaanada s da c isaga e oo ka codsaday in hay-adda sorma sii wado howlaha gargaarka oo weliba baahi badan ay u qabaan shacabka e ku nool gobolka sool oo bilooyinkii u dambeeyey wajahayay xaalado dagaal sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta jaamac xasan khaliif oo dhankiisa ku ammaanay hay-adda maareyntas sida ay uga gurmatay shacabka gobolka sool madaxweyne firdiye oo jimcihii soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa da sidoo kale waxa uu kulan gaar ahaa la yeeshay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo sabtidii shalay ku soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimada dalka kadib laba bil oo ku sugnaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo hogaamiye firdiye ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda laascanood iyo sidoo kale qadiyadda s a c khatumo ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in kulanka sidoo kale diiradda lagu saaray sidii ay dowladda dhexe taageero buuxda u siin lahayd s a c oo horey ugu dhawaaqday maamulka madax bannaan somalilan kadib dagaaladii ka dhacay aaga magaalada laascanood kulamada ayaa lagu ballamay in ay sii socdaan maadaama oo ay yihiin wadahadalkii ugu horreeyey ay yeeshaan xubnaha maamulka cusub ee s a c iyo dowladda dhexe cabdiqaadir axmed awcali firdheye ayaa sidoo kale horey ula kulmay ra-isul wasaare xamse cabdi barre oo ay ka wada hadleen isla qadiyadda s a c iyo dagaalka ka socda laascaanood ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa madasha ka sheegay in xukuumada federaalka ee soomaaliya ay u taagantahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummada soomaaliyeed iyo in wixii khilaafa jira lagu xalliyo miiska wadahadalka hogaamiyaha s as c ayaa muqdisho u yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ahaa wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay caasimada si uu ugala hadlo xaalada magaalada laascanood oo horay ay uga dhaceen dagaalacul culus سيكاستابا آتي دولة دا فدرالك سومال يا ايا حلغن مهمات سينا يسا شعب كيس اس تي او اووت يساقا ساري عيدما دي سومالي لان سيدو كلانا دا وانستما يستيه مامور اي كومي دي سينيهين دانكا كلا وحا جمعيه مغالا دا مقدشا اي عاسما دا سومال يا كد مركي او كد دا او غاميها مامور كا اس اس تي خاتون عبدقادر احمد او علي فرديه او غاميها يوفت جيسا

iyo sidoo kale xildhibaanada gobollada waqooyi ku matala soomaaliya siyaasiyiinta somalilan ee ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud faysal cali waraabe oo waraysi siiyey b b c da ayaa uga warramay sidii uu u arko safarka hogaamiyaha s a c ee muqdisho faysal cali waraabe oo ugu horeyn ka hadlay aragtidiisa maamulka cusub ee s as c ayaa yiri horta annagu ma aaminsanin waxaa la yidhaahdo s c reer laas canood waa beel ka mid ah beelaha dega somalilan marka ay noqoto safarka ninka la sheegay inuu yahay hogaamiyahana waa nin soomaaliyeed oo tegay dhul soomaaliyeed in laascanood la yidhaahdo waxaa lagu darayaa dal kale waxba kama jiraan gudoomiyaha ucud oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay qorshaha somalilan ee ku aadan laascanood isagoo yidhi laascanood sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu soo celinayaa gacanta somalilan waxaa la soo celinayaa kala dambayntii iyo sidii ay ahayd waxaa lagu soo celinayaa xoog iyo dagaal ama wada hadal hadba kii noo suurtagala ayaa lagu soo celceliyey haddii ay ka bixi waayaan dadka shisheeyaha ah ee ku soo duulaya mana oggolaan doonno in degaan somalilan ay leedahay lagu daro dal kale guddoomiyaha xisbiga ucud faysal cali waraabe oo tusaale ahaan u soo qaatay nidaamkii dawladdii maxamed siyaad barre ayaa yidhi somalilan waxay yi iska saartay oy diiday nidaamkii maxamed siyaad barre maantana waa sidii oo kale magaalo somalilan ka mid aha cid aynan u oggolayn ku jiri mayso wuxuuna yidhi waxaad arkaysaa dad ku dabbaaldegayaa magaalada laas canod oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka puntland xaqiiqdu waxa ay tahay haddii ay sheekadu qabiil isku baddasho iyaguba ma joogi doonaan muqdisho ra-iisul wasaareha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa xafiiska ku qaabilay hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee s c mudane cabdiqaadir axmed ow cali firdhiye ra-isul wasaaraha ayaa ka dhagaystay hogaamiyaha warbixin ku saabsan xaaladda bulsho ee nololeed ee ka jirta deegaanadaasi s a c oo bilihii u dambeysay wajahayay xaalado dagaal oo colaadeed kuwaas oo madaafiic aan kala soc lahayn ay ku soo garaaci jireen maamulka s a c hase yeeshee ugu dambeyn ay samaysteen maamul u gaar ahaa kana madax bannaan somalilan waxayna doorteen golo dhexe iyo <goladixayaya> sidoo kale wasiiro sidii maamul goboleedyada kale ee ka dhisan soomaaliya inteeda kale ugu dambayna dagaalka ciidamada israa'iil iyo dagaalyahanada xamaas ayaa sii socdaa maanta oo axad ahaa ayadoo boqolaal qof ay ku dhinteen kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee sabtidii lagu qaaday yuhuudda kooxda xamaas ayaa weerar cirka dhulka iyo badda ah ku ekaysay israa'iil sabtidii iyadoo ciidamada israa'iil ay sheegeen in la dilay in ka, ka, ka badan saddex boqol oo israa'iiliyiin ah islamarkaana kun kale ay dhaawac yihiin mas-uuliyiinta gaza ayaa iyagana sheegay in duqeymaha israa'il ay ku hayso magaalada ay ku dhinteen laba boqol soddon iyo labo qof oo shacab aha isla markaana in ka badan kun iyo toddoba boqol ay dhaawac yihiin dagaalka ayaa maanta oo axad aha sii xoogaystay waxa uu ciidamada israa'iil iyo boqolaal dagaalyahanada xamaas aha ku dhex maray labiyo labaatan goobood oo gudaha israa'iil aha oo ay ku jiraan laba goobood oo dagaalyahanada reer falastiin ay ku haystaan dad shacab aha oo yuhuud aha waxaa weli jira labaatan iyo laba goobood oo aan weli kula dagaalamayno argagixisada soo gasha israa'iil waxaa sidaas yidhi afhayeenka ciidamada israa'iil xamaas ayaa baahisay muuqaalada dad badan oo israa'iil ah ooy afduubteen waxaana ciidamada israa'iil ay xaqiijiyeen in dadka la afduubtay ay isugu jiraan askar iyo dad shacabaha afhayeenka ciidamada israa'iil ayaa sheegay in labada goobood ee dadka lagu haysta ay kala yihiin berry iyo ofakim oo ay degen yihiin ama aha degaano yuhuuddu ay degan yihiin oo dhaca bariga gaza waxaan gudaha u galaynaa dagaal dheer oo adag oo nagu qasbay weerar weerarka dhimashada badan ee xamas ra-iisul wasaaraha isra'el benjamin ayaa sidaas ku yiri qoraal uu soo dhigay barta twitterka ee horey logu yaqaanay marxaladda koowaad waa dhammaynta waktiga ayadoo la burburinayo inta badan ciidamada cadowga ah ee dhulkeenna soo galay xilligan waxaan bilownay duullaan socon doona isagoo aan xaaladda iyo kala joogsi lahayn ilaa aan uga guulaysanno hadafyadeenna waxaan muwaadiniinta reer israa'iil u soo celin doonaa amniga waana guulaysan doonaa ayuu yiri netanyahu waa ra-iisul wasaarehe dagaalka oo yimid qarni kadib dagaalkii kun sagaal boqol toddobaatan iyo saddexdii israa'iil iyo carabta ayaa u horseeday in israa'iil ay korontada shidaalka iyo sahayda cuntada ka jarta gaza sida uu sheegay netanyahu iyada oo golaha ammaanka ee qaramada mudoobay uu ku baaqay kulan deg deg ah axadda maanta ah madaxweynaha maraykanka jo biden ayaa wacad ku maray taageero adag oo xooggan oo ay siin doonaan israa'el wuxuuna uga digay cid kasta oo cadow ku ahaa israa'el in ay ka faa'iidaysato xaaladda xamaas ayaa weerarkan ku magacowday howlgalka dadka al aqsa waxayna ugu yeertay dagaalyahanada iska caabinta ah ee ku sugan daanta galbeed iyo sidoo kale dalalka carabta iyo kuwa islaamka in ay ku soo biiraan dagaalka garabkeeda hubaysan ee guutada ciisuddiin al khazam ayaa sheegay in ay rideen in ka badan shan kun oo gantaal halka teju uu sheegay in israa'iil ay tiraysay in ka badan saddex kun oo gantaallo ah oo ku soo dhacay